haweenka awalku booteen jirnay laakiin magacii haweenka waa magac oo haweenka liya leeyahay inkastoo caraysannahay haween badan xanaaqsan yihiin haddana waana loo ballaariyey magaca markii qoys la yidhi qoys waa aabo hooyo iyo caruur annaga laftigeena isharuufayno waxaan dhahaynay wasaaraddeenna haweenka haddaan nahay haweenka soomaaliyeed mar dambe ma dhahayno haddaan nahay qoyska soomaaliyeed qoys waa la wada yahay run ahaantii transformation plankan muddo sanadka ku dhowaad soo socday si dhab ah ayuu u howlgalay si dhab ah ayuu u bilowday una u socdaa wixii aan hadda ka arkaynay shaashadda oo hadalkii madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare ku-xigeenka sidii uu u sheegay ra-iisul wasaaraha oo uga dhawaajiyey transformationkan qofkii socon waaye waa ka tegaynaa run ahaantii waa la wada socdaa say ila tahay howshuna waa bilaabatay annaga haddaan nahay wasaaradda arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ama xuquuqul aadanaha transformationka waaba nagu bilowday magacyaana laga bedelay howlaha socda ayay ka mid tahay isbeddelka howlaha socda run ahaantii si dardaral ayay ku socdaan sidaan arkayno wasaaradahan dhammaan meesha fadhiyo wasaarad kasta muhiim ayay tahay muhiimadda ay u leedahay dalka waa wax aan laga maarmin nolosha wasaaradahan hal u kala sheegaynin dad iyo dalba waxa meesha laga dhaqaaqo waaye arrimaha bulshada tiirka arrimaha bulshada waa tiir muhiim ah tiirkana haddii sida dhab ah looga shaqeeyo dalkas meeshuu ku hormari lahaa waa kaas waxyaabaha ama dhisidda dalka la sheegaayo human capitals waa importanty annaga waxaan ka shaqaynaa arrimaha qoyska haweenkan awal ku booteen jirnay laakiin magacii haweenka waa magac oo haween kaliya leeyahay inkastoo caraysan nahay haween badan xanaaqsan yihiin haddana waana loo ballaariyey magaca markii qoys la yidhi qoys waa aabo hooyo iyo caruur run ahaantii aniga magaca waan ku faraxsanahay oo magacii waa noo weynaaday markii hore haween ahaan annaga laftigeena isharuufayno waxaan dhahaynay wasaaraddeenna haweenka haddaan nahay haweenka soomaaliyeed mar dambe ma dhahayno haddaan nahay qoyska soomaaliyeed qoys waa la wada yahay marka insha allahu tacaala annaga waxaan haynaa waa human capital howsheena annaga haween haddaan nahay hooyo productionkiiaan nahay haweenkii wax soo saarkii hanuunintii bulshadii wacyigelintii wax kasta annaga haween ahaan waa u taagan nahay meel kasta iyo mansab kasta oo la taagan yahay waxaa uu ka bilaabmaa nolosha qoys aadan iyo xaawo qoys ayuu kasoo bilaabmay marka qoyska haddaan nahay waxaan u taaganahay transformationkan siday positionka aan ka leenahay inaan ka wadno insha allah wasaaradaha arrimaha bulshadana waxaa dhammaantooda aan ku boorinayaa qof walba meesha uu ku leeyahay wasaaradda caafimaadka caafimaadkiian looga maarmin oo noloshiya ku xiran wasaaradda waxbarashada caruurtii iyo kobcintii tarbiya watacliimiya wasaaradda sporti dhalinyarada sporti waa dhalinyaradii xooggii ummadda ama dalka dhisi lahay wasaaradda biyaha waa noloshii tii shaqadii shaqaalaha waa horumarkii dalka dhammaan wasaaradaha wasaarad kasta muhiim ayay tahay especially wasaaradda qorsheynta aad ayaan ugu ammaanayaa transformationkan iyo howsha ay ka qabteen iyo sida qorshaha dalka shanta sano soo socoto loogu hanweyn yahay already hal sano haddaan intaan gaarnay shanta sano soo socoto waxaan u malaynaa meeshii haddana loo jiheeyey iyo meel ka sii fiican aan gaari doono ummadaha horumaray oo satellite dayax gacmeedka koray waxay ka soo bilaabeen transformationka berigiina loo akhrinayay waa arkayseen dadkii qubaradiina loo keenay qaarkood dhar ma xirnayn faamiligooda oo duurka in isdilaayeen asay lafaha dadka aruurinayeen siduu loo sheegay qabiirkii marka haddana maanta waa wada muraayado dhulkooda haddaad socotid kama helaysid dhagax yarood meel ku tuurta ama warqad dhulka taala waxaasoo dhan bani aadana samaystay iskama samaysmin annagana bani aadankaasaan ka mid nahay caalamka qof walba dal walba dadkiisa asaa dhisto inaan dalkeenna dhisano oo wax kasta aan u istaagno aanna isu sheegno waan wixii aan sheegaynana ay daacad naga ahaato run ahaantii madaxda qaranka daacad ayay ka tahay madaxweynaha wuxuu tallaabo u qaadaaya daacad ayay ka tahay
رئيس وزاره مركو كهاد لا هذا القلبي وكهاد لا ضاع هذا أي كتهاي واحد صدي تهي وشيغة أيو كل غاق الربا أنا قد ما أنتين أنا وعلى كعبسي وسمعين إنه إن ضاع نما إن جاهاته أو أن أقول قاعدين هوش القبنا أيو ولو هذي نقطة ورقد ير أدمل كقاد أدمل دي جيسيد هذا صداعة وسمعيسيد أجر نوات لا هذاي أنفعنا ويكون لا هذاي ده كده كان وهر مرسي مركي إن شاء الله ورك ما بدينا إلا بدك قاليسي إنك بديان وملينا وأن ما حتنتهين وأنا كفر حسنا هاي وش السيدي وسعطة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبك الدهب بلاس ولوجو سمي يهبك يوجو عشر سنة وعد هاد ده الملك وده هلي كرتا لما أنا دقيت الدهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كدهب بلاس وأديكي ديرات لوجو سوكردي كوبيحي كو يبسكو كيتسو دهب بلاس هبك يوجو عشر سنة إياتكم معمولا كرتا لعقت هذا